marka hore xanuunkan waa xanuun ka mid ah xanuunada bini'aadmiga ku dhaca ayuu ka mid yahay mar labaad ka xanuunkan wuxuu saameyn ku sameeyaa ama uu bini'aadmiga ka weeraraa difaaca jirka wuxuunbuu daciifiyaa un difaaca jirka dabadeetna qofku wuxuu u nuglaanayaa un xanuuno yaryar oo markii uu caafimaadka qabay si yaroo sahlan uga adkaan lahaa marka xanuunkan waxaa la yidhi feyrus baa keena feyruskaa keena wuxuu jidhka bini'aadmiga ah wuxuu ka soo galaa ama dhiigga oo dhiig ayuu xanuunada dhiigga weeyaan sidoo kale xanuunkani habka ugu badan ee uu ku gudbaa waxa weeyaan waa galmada komishanka xakamaynta aidisku siyaasadda uu ka duulaya waxa weeyaan maadaama xanuunkani galmada ku gudbo in guurka hortii la isbaadho oo labada qof ee isguursanaya ay isbaadhaan badqabkooda ay isbaadhaan kadib haddii mid laga helo xanuunkii la daweeyo oo uu dawada si fiican u qaato waayo dawadu waxa ay ka saaraysaa meesha ay aada iyo aada u daciifinaysaa nidhaahdu ay aada u daciifinaysaa fayraskii bay daciifinaysaa dabeetana qofku awooddiisii difaac ayaa soo noqonaysa marka qofkii xanuunka laga helay waxaa lagu dhiirigelinayaa in dawadii uu qaato qofkii aan laga helina xanuunkii aan laga helina in uu maxaa la yidhaahdaa sidii uu iskaga ilaalin lahaa xanuunkaasi siduu jirhkiisa ku soo gaadhi lahaa uu barto oo kow ay ka tahay galmadu oo xanuunka qofka xanuunka qaba waxa uu ugu gudbin karaa qofka aan xanuunka qabnin galmadu ugu gudbin karaa lambar laba waxaa ku gudbi karaa qofku xanuunkan wuxuu ku gudbi karaa dhiigga tusaale ahaan dhiiggaasi ama walax kasta oo dhiigga gudbinaysa jidhka dhex gelinaysa ama dhiigga laftirkiisa oo uu gudbi karaa qodobka kale uu ku gudbi karaa waxa weeyaan in hooyadu haddii ay xanuunka la nooshahay xarumaha caafimaadka ee xanaanooyinka dhammaantood waa lagu baadhaa xanuunka hooyadu marka ay uurka leedahay waa la baadhaa marka ay umulayso waa la baadhaa marka hooyadu haddii ay uur leedahay isla markaana xanuunka ay la nooshahay waxay u gudbin kartaa ilmaheeda yar bay u gudbin kartaa marka ay umulayso marka ay jaqsiinayso iyo marka uurkaba marka hooyada xanuunka la nool ee qaadata dawada xanuunka sidiisa u qaadata way ka jaanis yar tahay inay xanuunka gudbiso hooyada xanuunka la nool ee uurkana leh ee aan dawadana qaadanin marka waxaa ugu muhiimsan in maanta xaafadiina nagu nimi waxa weeyaan inaanu barano muxuu yahay aidisku aidisku waa xanuun ka mid a xanuunada fayraska gudbiyo xanuunada fayraska gudbiyo way badan yihiin laakiin aidiskuna wuxuunbuu ka mid yahay kuwa marka xanuunkaasi fayraska gudbinayo ee ugu badan ee ku gudbaya galmada ku gudbaya waxaa loo baahan yahay in horta marka hore la fahmo oo marka la fahmo waxaa la yidhaha bini'aadmigu cadowgu u yahay wax aanu aqoonta u lahayn haddii aad baratid oo aad waxaan fahantid oo maxaa la yidhaha siduu ku gudba aan barano maanta waxa weeye waxa fududaanaysa saska laga qabo xanuunkan waxaan la noolaan karnaa dadka xanuunka qaba in la noolaan karnaa walaalaheen ayuu ku dhici karaa inagu inagu dhici karaa waxa weeyaan siyaabaha uu ku gudbin karo qofkaasi ayuunba layska ilaalin karaya marka waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba idinku boorinaynaa in aydaan takoorin dadka xanuunka laga helo dadka xanuunka laga helo waxay u baahan yihiin in lasoo dhaweeyo in wada shaqeyn waayo xanuunkii laguma qaadayo wixii intaa saddexdaa shay aan soo sheegay ka soo hadhay marka waxbaa lala cuni karaa waxa weeyaan waa la qoorqoorayn karaa waxa weeyaan waa meel baa lagula noolaan karaa iskuulka lala dhigan karaa waa la wada shaqeyn karaa dhammaan wixii nolosha baahiyihii oo dhan waa lala qaban karaa marka laga reebo saddexdaa siyaabood aynu soo sheegnay waxyaabahaas la wadaagayo ee fiiqan hadday noqoto maqas hadday noqoto irbad makiinad waxaasoo dhammi waxa weeyaan waxyaaba mamnuuc ka ah in la wadaago markooda horeba waayo aidisku kaliya uun maahae waxa uu ku gudbi karaa xanuunada kalena oo dhiigga lagu qaado oo dhanna uu ku gudbi karaa marka waxa weeyaan muhiimadda ugu badan eenu halkan anagu joognaa waxa weeyaan in dadkiina ama dadka guurdoonkaa ay isbaadhaan marka xanuunka ay iska baadhaan xanuunka ka hor intii aanay guursanin waan idinku dheeriyey hadalkii aada baanu idinku mahadnaqaynaa bulsha ahaan waxaana madaxda iga dambaysaa iyo saraakiisha iga dambaysaa ayaa wixii ay ku darayaan ku dari doona aada baa u mahadsantihiin.
macmiil ma ogtahayn dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idaab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahabshiid si aad u hesho simkaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom macmiil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 12